garsoore dhexe ciyaarto hadda Messi golka saa Messi golka ciyaartayga gobolka saaxil ayaa ilaa hadda kubadaasi isagu gool qurux badan Messi ayaa soo bandhigay garsooraha ciyaarta ayaa la hadlay ciyaartayga goolka dhaliyay gobolka saaxil waxa ay ka dhigeen xamaasada iyo qeylada ka baxaysa taageerayaasha gobolka saaxil waa mid aan la qiyaasi karin garoonka gudihiisuba waa uu kacay goolkii labaad ee ciyaarta ayay gobolka saaxil u suurto gashay iyagoo ciyaartay uu dibadda uga maqan yahay inay dhaliyaan laakiin ciyaartayga haysima kubaddaasi ahayd kubad aan idhaahdo weerar ah amaba Messi Mustafa salaama samatar Mustafa Messi ahyaa ciyaaryahan goolkii labaad ee kulankana ayuu dhaliyay halka goolkii saddexaad ay la timaado xulka gobolka saaxil u yahay ahyaa ciyaaryahan Mustafa Messi ahyaa fanaan Mustafa Messi ahyaa laaib Mustafa Messi lambarka sideed sida wadaarkaysaan caawa waxa barnaamijka noogu martiya waa Mustafa Saleeban Sabatar waa mid ka mid ah ciyaartoydii soo martay gobolkan iminkana ka mid ah ciyaartoyda caasimadda waxa uu soo ciyaaray xulal kala duwan kooxo kala duwan sanadkii ugu dambeeyay 2015-2016 koobkii gobollada ugu dambeeyay ku guuleystay laacibtinimadii Soomaaliland caawa anagoo ka wareysan doonaa kubaddii cagta uu waayaha badan soo ciyaarayay maantana uu ka gaadhay koley maraaxilkii ugu sarreeyey mar labaad iyo mar saddexaad ba Mustafa ku soo dhawow ugu horeyn halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad waxbarashadii kala duwaneed aad ku soo qaadatay gariyo waa mahadsan tahay horta chance-ka aad siisay haddaan isku dayo waxaan ku dhashay anigu magaalada Abu Dhabi gaar ahaan mustashfal mafraq waxaanan waxbarashada ka bilaabay isleedyada magaaladaas aan ka bilaabay KG xanaano ilaa dugsi hoose marka maxay ahaytay waddankan usoo guuray marka secondary-gina waxaan ka qalin jabiyey iskuulka Tomorrow ee Hargeysa. Hadda qof walba wuxuu ka bilaabaa marxalado kala duwan waxaad soo martay waqtiyo kala duwan waqtiyo walow marka laga sheekeeyo qofku uu isagu soo dhiso kubadda cagta marxaladii kala duwanaa kubadda cagta aad soo martay kooxii kala duwanaa heerarkii kala duwanaa intaba adigu caawa aniga iyo daawadayaasha Mustafa nooga sheekeynaya walow aad ku magac dheertahay Mustafa Messi ayin badan ku taqaano adigoo balcaawo mar labaad iyo mar saddexaad ku noqonaya waqtiyadii kala duwanaa ee aad kubadda cagta soo marka bilaabay kubadda horta aniga oo runtii aad u yar baan bilaabay waxaana maxay ahaytoy baray oo malaha dee markaan saa u socod bartay nin aan walaalnahay oo halalka ka salaamaya la yidhaahdo maxaad saleeban samatar jalmada jooga iyo nin kaloo mubaarak salaama samatar la yidhaahdo walaalnahay oo isaguna Turkiga jooga oon labadoodaba salaamayo labadaa nin baa kubad anigoo yar aad u yar iberi jiray marka waxaan ka bilaabay anigoo aad u yar baan bilaabay hase ahaatee standar maahayn berigaasoo dee ilaa iyo adigu waxaan ahaa 4 jir sisay sheegaan ilaa 3 jir laakiin marba marka sidan isagu sii waday kubadda heerar kala duwan oo soo maray horta anigu markii hore hamigaygu wuxuu ahaa dee waddan carbeed maadaama joogo inaan waddankaa ka ciyaaro oo aan heerarkooda sare ka ciyaaro sida liiga imaaraadka oo kale balse markii aan soo guurnay hamigaygu isbedelay oo waxaan noqday qof ku fikiraya Soomaaliland inuu kasoo baxo marka heerka zero d-da ayaan Soomaaliland ka bilaabay koox looga jiray Barcelona oo nin la odhan jiray xamse uganda notabraha
وأنا هلكن سجنا كسر عميو أيان كوبي لعبي كوحدة سن بلو غيبة عن كوبي راي عندنا إسلا سيروسيدي إسلا سوا إيتا براها مركز دبوح نو جود من سيروسي كوحدة هذا S M A وأنا يجينا دمانتو هلكن كسر عميو Somaliland Municipal Association by Lord Chiri Loso Gabi, SMA. Kohasa Hedo Shah Kadisan, or Hamsi Ugandana, Slate Hamsi Uganda Tabranoha, Illa Yoher Siro B, Marketan by Kohi, Halka Kukara Takte, Ananu Halka Kasir Kali, Marka and Koh Lord Chiri and the figure Karanka Somaliland, Ma FC Birta. Kohasa Siro B, the Lassi Kalasi Chan Kali. ilaa aan heerka eeda imanayay oo 17 May 17 May kooxda leh hadda aan ku biiray marka markii dambena dowladda hoose aan u wareegay kooxda dowladda hoose eeda markii dambena gaashaan haddii goolada noqotona goolka tog dheer ayaan ku biiray 2013kii waqtigii iigu horeysay waxaan ku xigsiyay gobolka saaxil aynu ciyaaray kii ugu dambeeyey ee 2015kii ilaa 2016kii saaxil baan ciyaaray markaa heer waxaan ka gaadhay heer gobol iyo heer sare ayaan ka gaadhay hamiguna wuxuu ahaa inaan Soomaaliland mar un garankeeda xidho waan rajeynayaa kubadda cagta marka laga hadlayo macallimiin baa kaasoo gacan qabatay ama kabtano ama asxaab kala duwan qof walba uu marxalad ku soo gacan qabanayay adigoo caawa halkan 2 iyo 3 adigoo caawa ka xusaya xasuustaadana dib u celinay hadan aan ka hadlo macallimiintii noosheyda kubadda heerka ciyaaraha ee soo gacan qabtay aad bay u badnaayeen intaan ka xusayno waa ka xusaya intaan ka xusi karayno waa ka xusaya insha allahu laakiin waxaan ugu horreysiinayaa horta ninka maxamed salaaman lahadan waa la ahayn waa macallinkii koowaad weeyaan waa qofka keliya ilaa iyo markan aan socodka bartay ilaa iyo iminka oon intaa leegahay motivation siiya qalabka ciyaaraha ii soo dira igu ahda ciyaaraha wad xitaa intaanu tegin oon magaalada wada joognay wuu i tababari jiray 2010kii wuu tegey waqtigaasaa tababar uu isii ugu dambeysay markaa ilaa weli berigaa xitaa wuu i tababari jiray isagaa i tababari jiray i kaxayn jiray ninkaas horta aad baan u salaamayaa abaan loonu hayaa waxa weeye tababarayaashii kala duwanaa ee aan soo maray waxaa ka mid ahaa ugu fiicnaa macallinka weyn ee dirdhawe oo aan halkan isagana ka salaamayo waxaan dirdhawo oo runtii kubaddeeda wax badan ku kordhiyey intii aan dowladda hoose joogay waxaa kaloo isoo tababaray macallinka shukuur oo isaguna saaxiib watay 2015kii waxa kale oo isaguna macallin fiican oo ahaa aan xusaya halka ka xusaya macallin saleebaan oo kun magac dheeraa baaba saaxiib isagunana watay waqtigii aan finalka gaadhnay markaa laba macallin baan kale watay saaxiib 2015kiina waxaan watay shakuur 2016kii markii lasoo gudbay sreebreefka lasoo gudbayna waxaan watay saleebaan baaba ayaan watay isagana waan xusaya iyo macallinkayga aan aadka u jeclahay xataa aan aan la joogo ee Jibriil oo runtii isagu waxay ahaytay macallimiin kale dheer inuu xitaa cibaadada kaala taliyo oo mustaqbalkaaga kale xitaa kaala taliyo intaas horta waan u hayaa macallinka ee Jibriil sidoo kale macallinkaygii yaraantii isaguna Xamse Uganda Uganda oo ilaa iyo 0DD 0CD 0PD oo tababaraha iyo macallinkaygii Hawke intaas baan xusayaa cagta marka laga hadlayo qof walba hami buu leeyahay riyu leeyahay ma isleedahay hadafyadii kugu waaweynaa kubadda cagta aad ka lahayd badankoodu waad gaadhay ama kuwii ugu muhiimsanaa mar walba taargetka ku ahaa waad rumay haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha waqtigii igu la yaabka badnaa ama wax aan ku hameeyey rumobay ahaa waxaa ka mid ahaa horta way badnaayeen laakiin waxaan ka xusayaa 2015kii sreebreebkii gobollada qaybtaydii ku ciyaaraysay boorama annagoo rajo beela oo lanaga soo badiyey ciyaartii koowaad 4-1
oo ay gabadhii naga badisay gruubkeygana laba ciyaarood oo qulaan ka ciyaarinay maadaama saddex kooxood aha anagoo ciyaartii dambe guuleysanay oo aan anagu dhaliyay goolkii guusha waqtigaas aad buu waxaan ahaytoy ii sameeyey oo goolkan ku soo baxnay weeyaan aanu ku nimi sireebreebka waqtiga marka kalena waxay ahayd markii aanu sireebreebkii usoo gudubnay aan finalkii gaadhnay laakiinse nasiib darro aanu ilaahay nagu guulayn inaanu finalka qaadno balse aanu dadaalnay ciyaartooyadii dadaalka dheer soo gelisay iyagoo dhanna waan salaamayaa sidaan kuu sheegayo goolashu waxay ku kala qiimo badan yihiin marxaladda markaa iyo baahida loo qabo marka anigu fikir ahaan waxaan qabaa goolashu waxay ahaayeen ka aan kusoo baxnay 2015-kii sireebreebka aan kusoo baxnay aan sale la ciyaarinay ayuu ahaa goolkaas oo taasoo aan ku badnay 2-1 goolkii aan dhaliyay labaad ayaa maxay ahaytay aan aad u xusuustaa oo la yaab lahaa waayo waa gool aan aad ugu baahnayn aniguna shaksiyan aan ugu baahnaa markaa sidaa darteed ayuu iga duwan yahay goolasha kale kuwa kale ee jirana waxa weeyaan maxay ahaytay ciyaarihii gobollada ee markii dambe la soo gudbay dee goolashii aan dhalinaynay aan marxaladda ku gaadhaynay sida group stagekii markaan kasoo baxaynay oo kale goolashii aan dhalinayay goolka xaysimo oo ciyaartii koowaad aan 2 gool ka dhaliyay iyo gobolka sanaag oon iyadana 2 gool ka dhaliyay hadafyadan ku taameeyey waxaa ka mid ahaa in aan horta gaadho heerka ugu sarreysa ee kubadda waddankan laga ciyaaro heerka ugu sarreeyaana dabcan waxaa weeyaan inaad noqoto ciyaartooygii ugu fiicnaa sanadka aad noqoto marka 2016-kii iyo aan ku guuleystay ciyaartooygii ugu fiicnaa somaliland gobollada marka hadafkaas waxaa ka mid ah wuxuu ahaa kuwii aan ku guuleystay waxaa kaloo jira isaguna markii aan koobka ciyaarnay 2016-kii ciyaartii aan daad madeed la ciyaarinay semifinalkii ayaa waxaa joogtay qoladii xulka somaliland xulaysay marka way sheegeen waxay ugu hadan waxaan kugu darnay xulka somaliland hambiyaguna wuxuu ahaa inaan marno somaliland aan ku biro xulkeeda marka run ahaantii kaasina hambigu ahaa aan aad iyo aad shucuurteyda ugu faraxday laakiin nasiib darro xulka somaliland u malayn maayo in loo maqan yahay ama in la doonayo inuu sida xulalka kale isoo saaro oo uu wadamada ka ciyaaro u malayn maayo ay sababtu tahay dee fursado badan baynu dayacnay haddaynu somaliland nahay marka waxaan rajaynayaa insha allaahu inaan loo kaco oo xulka aad loola shaqeeyo haddii maxay ahaytoy ay waqtigan tahay iyo haddii ay jiilalka dambe ee soo socdaba tahay saleebaan samatar mar labaad iyo mar saddexaad kolley ciyaartooy baa ka horreysay qaarkood aa daawan jirtay role model ku ahaayeen bal adigoo caawa noo sheegaya 2 iyo 3 kuwii mar walba ku ahaa role modelka ama aad ku dayan jirtay ciyaartooyga runtii ciyaartooyadii hore waan wada jeclaa horta kuwii jiilashii naga horreeyey inaan mar un la ciyaaro oo hamigaygu ahaa laakiin inta aan ka garanayo waxa weeye ninka aan aadka u jeclaa inaan ka garab ciyaaro ama aan ku hamiyi jirayna sidii soo kale noqdo wuxuu ahaa maxamuud cabdi xasan maxamuud goofindhe runtii waxa weeye ciyaartoy sanado badan qaab ciyaareed joogto ah lahaa ilaa iyo iminkana ku guuleystay koobkii eedee ugu dambeeyey ku guuleystay ciyaartooy ugu fiicnaa koobkii eedee 2018 institutiono ama wasaarad ama xidhiidh ha noqdaan ayaa gacanta inoogu haya kubadda cagta waad og tahay kubadda cagta gaabka ku yimaada dalkeenna marka laga hadlayo iyadoo dadku dhallinyaradu aanay badanaa arrimaha ka hadlin bal caawa codsiga ama fariintaad halkan u durayso adigoo mar labaad iyo mar saddexaad baxusay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha fariintan faraya waxay tahay horta way ku mahadsan yihiin waxay qabteen koobab badanna way qabteen koobab badanna waa laga sugayaa
لكن وحوي وزارة الدنيا رضا إياه عيارها مركا كرون كاس وحن شال هاي سيدا وكقرح بدين هاي ودسين هاي إن لقفة إذا يستو والله دقوكوب كردوان أو بضان وحن نسو تشيدين إياه هير ككوات سيرا إيدا إنا هيران ترتمو سند ليالا أو أي كحساب تمان أو برنامج أو جدولة أي كحساب تمان سند والبا ويران اللي بكو بيعران سيدا كوحها كلي أيدا وضمد كلي كتيرا أو أي وحي من ستاندر نقضان وحي كلي هو سنة للرعي سيدا بيدو أو كلي هاي توي سيدا أو كلي لفلذي كهو سيئنا سيدا سيليك يغنى لقب تو كوبب ولدير كليو waa yahdanay wasaaradda dhalinyarada ayaa koob u qaban ee aanu garanayo cid u qabanaysa marka waxaan jeclahay in koob xireera loo qabto maanta role model baa tahay dhalinyaro fara badan adigoo balcaa wa halkan fariin iyo dardaar aanu marinay hawada meel walba ay joogan dhalinyaradeenu mar labaad iyo mar saddexaad baa adigoo ku noqonay dhalinyarada fariintan u fari lahaa amaan faraya waxay tahay horta cududda wadanku waa dhalinyaro marka waxa weeye dhalinyarada waxaan oran lahaa iyagoo midaysan in ay waxay doonayaan ay sheegtaan nin walba oo dhalinyaro ah markaad weydiiso su-aasha ah maxaad u malaynaysaa inay kaa maqan yihiin oranayaa tartamo ayaan tabayaa wasaaraddii ayaa maxay haytoy aan tartamo badan qabanaynin marka waxaan ka warwarsanahay in aan kubaddaba ka baxo ama aan dhaawacmo ama aan waddankaba ka tago anigoo aan tartamo badan ciyaarin kidigood waa isku wada fikir halkaa waa iska wada fikir laakiin in waxaa ka dhiman inay isu yimaadaan ay wasaaraddii si yaro qurux badan waxooda ugu sheegtaan oo yidhaahdaan waxaasan u baahannahay idinkaana qaabilsan dee noo qabta intaasun buu baahan yahay adigoo halkan caawa cid walba uga mahadnaqaya qof walba muuqaaga iyo magacaaga garanaya mustafe dhalinyarada hadday noqoto asxaabta tiin family asxaab cid kasta adigoo halkan uga faa'iidaysanaya chance horta dhammaan family-gayga wasalaamaya waan mahadnaqayaa waxaan ku xigsanayaa asxaabtayda dhammaantood iyo cid kasta oo muuqayga ama magacayga garanaysa sikriyooduna aad baa u mahadsan tahay waysigan iyo chaaniskan aad igu soo cusuntay marka ariel tv na wasalaamayaa barnaamijka waxaa nagu marti ahaa waa mustafa saleebaan samatar oo ku magac dheer mustafa miizi insha allah intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid a waxaan mustafe waxaan idinkaga tegaynaa meel walbaad joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullah